السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشافيا سنور نكرت من جتين سابت حنا نوحن كسو جيني مسؤولين كي جاتبكا مركات سؤالي هي لو يلعتنا بينجلين إن شاء الله وقيف استيداد بكفيو لغو القضان قطع سكو ديكرتا waxaan rajaynayaa inaan isku dayday su'aashan iyada ah waxay after 3 or 4 of the bill in a room leave 3 people enter the same room the number of people who are now in the room assuming no other people enter or leave is 1/3 of the original number of people who were in the room how many people left the room way runtii su'aalaha aad iyo aad u qiyaam badan لكن مسكحة لو تجيهم ببان طيو وحلو قسيات كيف كرت واي وحل يري كادي مركز أفر ما والله قيب يصدح ما هو كمدي ضدك قولكو أي كب تغين يعني ضد باقو قولكو جري أفر ما مدك يلو قيب يصدح ما يراض با كب بحي قولك الليف كتغي يعني بحي هكذا انت وين فعلا مركز ان قولك مركز أفر قيب الله يصدح ما هو كمدي ضدك يدبدو بحين في بيبل enter the same room isla qolki waxa soo galay saddex qof ah soo galay markay hada inta ma saddex qof ah baxday waa saddex qaybo ba baxintay afar ba afar qaybo ma kala qaybiyo ma afar qof ay ku jiraan saddex ba baxay macnaheedu waa dhici kartaa in afar qof ku jiraan laakiin afar qaybo ma kala qaybiyo ka mid joog wax doona ma han kala baatan baan karaan 100 baan karaan wax doonaan saddex meelood ba saddex qaybo ayaa dabada baxay hadana 3 people enter the same room inta saddex qaybo ma aha waa saddex qof ah soo galay qolka haye jokes bali the number of people who are now in the room dadka numberka inta qof ay ku jirto qolka hadda assuming kasoo qaad inaan cinna soo gun qolka no other people in the room or leave kasoo qaad inaan cinna soo gun qolka ayna ka bixin ha yaani intii hore ka bixin mooyaanay marka saddex qof soo galay cinna kama soo daba galin cinna kama bixin marka saa loo eego dadka qolka ku jira is 1/3 of the original number of the of people who were in the room dadka qolka ku jira marka saddex qof u soo galeen intii qolka isugu timi intii soo hadhay kadibna saddex qof kuma soo biirin intii qolka ku jirta marka dadkii hore loo eego dadkii originalkii ay inaan ogeyn intaan idba ka bixin qolka markii ugu horeysay waxay ka noqonayaan saddex meelood meel kamid ka noqonayaan dadka xidha jooga marka dadkii qolka ku jira ee saddex qof u soo kordheen marka loo eego dadkii hore ee aan idba ka bixin qolka markii ku dhamaayeen waxay ka noqonayaan 1/3 yaani saddex meelood meelba ka noqonayaan way macneedu waa salaahan haday dadkii hore 30 hayeen iyagu maxay noqonayaan 10 dadkii hore 90 hayeen iyagu maxay noqonayaan 30 taas kale loo jeedaa 1/3 saddex meelood meelba ka noqonayaan hadda waxa lagu yiri how many people left the room hadaba imisa qof ah qolka ka baxay marta saddex meelo imisa noqonayaan inta qof qolka ka baxday imisa noqonayaan waa imisa qof marka su'aashan badan asarrinta xiyaan badan okay inta bal aanu ka aan yar kala saa aan yar kala dhigno mar ugu horeysa horta maxaynu haysanaa maxaynu ognahay saddex maalmood kala qeyay afar maalmood kala qeyay saddex maalmood waa ku tigay inta waan hubnaa sawaha waxaan halka ka soo bixi karnaa inta joogta waxaan qoray markaa inta joogta waa waa fo iyo in the room ku jiraan chacha bahan kan number ka garmanay laakiin waa chacha bahan way kadibna saddex qof soo galay ko intana waxa weeyaan waa inta ka noqonayaan originalka dama galat kadib waxan bal qaab al jabra aan u dhiseynaa way marka waxay isweydiineynaa
ma garanayno intii qolo ka baxday inta ka noqonaya original ma garanayn originalkii ma dambayn garanayn waxaan qaadanaa in eega soo qaadan originalkii ma garanayn originalkii garanayn ma kam qaadanaa eega soo qaadanaa dadka eega si eega saayay ma qaadanaa ana garanayno marka t of people of times eega ilaa soo intii qolo ka tagtay egasin wax kale maa waa dadka originaalka imika hadday dadka originaalka ahay ay noqon lahaayeen tusaale ahaan hadday noqon lahaayeen labaatan oo kale markaa three of times twenty samayaan dhahanay mar hadday markaa afar ma hoose seexma maxay ka noqonayaan soo fresh of amount may noqonayaan marka haddii imika egasaas ay labaatan noqon lahaayen labaatan qof originaalka noqonayan ay seexa waa bixi lahaayeen sian xisaabin lahayn labaatan kale afar baa uqeybi seexa maa kamaxay noqonayaan maarata kasasaa wax sameeya marka eegas soosaas maa garameyno twelve eegas baan qaadanaa way inta qolka joogtana waxaanu qaadanaa iyana intaa in leg markaa times baa udhexaysa soo la garanaya way marka eegas dadkii oo loo afamo meel ka mid ah qolka ku jirta maanay dadkana garameyno yayahay haddaba intaa imankan fahanay waxaa la yidhi saddex qofaa soo galay oyay usoo galeen saddex qof de waxay usoo galeen intan bay usoo galeen intii soo hordhay oo internal times eegasa ayaa waxaa usoo galay saddex qof haye intaa markaa laguu sheegay waxaa lee intainta ol ku jirta oo intan imika inta ol ku jirtaana waa intan dee saddex meeloo meel bay ka noqonayaan originaalkii intani waxay la mid tahay baala inta ku jirta imika waxay la mid tahay saddex meeloo marka loo qeybo meel ka mid ah originaalkii originalka maxaa ahan eges ba ahayn times eges marka intaas bay intaas waxay noqonaysaa markaa inu algebro ka dhisno markaan ka shaqeyno kadibna saan sameyno holo soo mujina kan lcm kredin waa afar afarga waa hal hulfo waa egeson four difi waa twelve marka kasena one waa one eges difi by three marka maybe cross multiplication maga shaqeyn karnaa dhagdhag marka haggan kuu dhacaysa triga waa three eges plus thirty six equal four eges haggan eges wareej marka haggan eges baa kuu hadhay haggana waa thirty six marka imad egesna wax may waa thirty six eges mka waa thirty six ma marka in eges waa thirty six waa originalkii mka dafan waa originalkii originalkii weeyaan originalkii maada originalkii dadkan yihiin inaga originaln lama weydiin waxaa la yidhi how many people left the road qolkii mise ka tegay waayahay marka waxaa la sameynayaa maadaama teerisigii soo helnay oo dadkiiya originaalkii iyo dadkii originaalkii ahaa waa dadkii waxaa la sameynayaa dee saddex iyo afar meelood afartii meelood saddex meelood baa baxay soo maaha dee markaa maxay ka noqonayaan teerisigiis marka lix iyo soddonkii intaan uga shaqeyn kartaa horan kartaa maadaama dadku lix iyo soddon ahaayeen afar meelood marka loo qeybiyo lix iyo soddonkii meel kasamata maxay gelaya sagaal iyo sagaal iyo sagaal iyo sagaal maxaa baxaya saddex meelood baa baxaya saddex meelood koos waxay noqonayaan thirty six waa twenty seven iyo waa lefty soo maaha maxaa soo haray hal meel baa soo haray soo maaha halkii meel dee one o four baahan soma intana intana waana three o four dee saddex meelood dee afartii meelood saa ka mid a maxaa la yidhi imisaa baxay waxaa baxay baa layidhi hal meel ima hal meel baashalkii meel maxaa noqotay sagaal bay noqotay bal hubi waxaa layidhi sagaalkii soo cidu may soo gelin saddex may soo gelin usiigee waa labaiyo toban labaiyo tobankan maxay ka noqonayaan adigii originaalka ahaa dee wa third miyaanay ka noqonayan bal iminka adugu lix iyo soddon u qeybi saddex meelood maa labaiyo toban hayn ka labaiyo tobankari maay saddex meelood meel ka noqonayan dadkii originaalka maga arta marka waa inagaa hubintiina ku darnay waa firi trik waa mid runtii khiyaan badan insha allah wixii sharaxaad dheera hadda ubaanta insha allah waan wadala soo xiri doontaa insha allah khayr badar jeeniy waa maadsinti inta daawanaysay tusaalihii ugu dambeya insha allah geli doonaa fidio riga khayr badar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.